بسم الله الرحمن الرحيم مقعابس قدوميال دقمو iyo xilka qaadis gudoomiyaal hore gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee number 6 soo nabaxay 12kii bisha labaad ee sanadkii 1980 markuu arkay sharciga shaqaalaha dawladda hoose ee xamar ee nambarkiisu yahay 28 bis ee 22kii bishii labaad ee sanadkii 1976 soo baxay markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dardargelinta iyo horumarinta howlaha degmooyinka xaq amni bilic iyo deegaanba waxa uu soo saaray wareegtadan laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo waxa mudane Maxamed Cabdullaahi Cumar loo magacaabay gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxa xilkii gudoomiyaha degmada Boondheere laga qaaday Marwo Seynab Yuusuf Wahliye sidoo kale mudane Maxamed Sayid Cali ayaa loo magacaabay gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaana xilka gudoomiyaha degmada Waaberi laga qaaday mudane Sugaal Cali Ayaanle gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sidoo kale mudane Cali Axmed Faarax u magacaabay gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaana xilkii gudoomiyaha degmada Hodan laga qaaday mudane Cabdulfataax Xayir Ciise dhameystirka wixii ka dhiman xeerka fulintiisa waxa uu xil saaran waaxda shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose xamar iyo waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir xeerkani wuxuu dhaqan galayaa markuu saxiixo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waana uu saxiixay maasanidin